wiilashan waxaa la rogmaday baabuurkan ayagoo ku soo baxay oo ku soconaya ayuu la rogmaday ama la dhacay saa u taqaanaan. wiilashan mid waa cagma dhiga midna waa gowdka ragga. wiilashan ilaahay waxba kuma u yeelin baabuurkii la dhacay, laakiinse way ku sigteen oo waad aragtaan baabuurku su u burburay. waxaa naftii ilaahay dilayo baa dhimata ama baxda. sidaa darteed waad aragtaan wiilashan sida ilaahay u nabadgeliyey. baabuurkii waa u burburay, laakiin ayagu waxba kuma ay noqon. wax walba adduunka waxaad ogaataan in ay wax iska baxaya jiri. wax walba waqti bay ku baxayaan, wax walbana waqti bay ku imaanayaan. gaarigan hadda markaad aragtid waxaad arkaysaa inaysan waxba u harin oo uu gaarigan intuu isrogi karo isrogay ama intuu galgalan karay uu galgashay. waxaan idin leeyahay channelka hadda ku cusubtiin subscribe na soo dhaha.